sida mathal la dhaho kale ee sales tax-ka cashuurtii maxaa la yidhaahdaa iibka VAT oo bixinaysa xagga sales tax baan ahaa cashuurta waxaweye gadida. Sidoo kale haddaa hotel tagto cashuurihii dadka mathal waxaa dhici jirta marka qaarkood in qofka askariga ama qofka shaqaalaha boolka dollar qaata dowladda u shaqeeya la canshuuro ninka kunka daanraheedda ka qaatan aan la canshuurin. Marka shaqaalaha rayidka sidoo kale in la canshuuro maadaamasi fiican bay u socotaa waa bilow laakiin meel fiican bay marayaan. Hadda garowga u dhan waa ka hirgashay boosaas waa la hirgelinayaa dhowaan. Sidoo kale degmooyinka kale oo dhan gobolka waa ka hirgelinayaa. Sidoo kale canshuurta mathala telecommunicationka tvda ka dawarta maanaya aan weligood la canshuurin in canshuurta bixiyaan. Marka inaanu baranno nidaamka dowliga horta dadku in waajibaadka lagu leeyahay ee gutaan oo canshuur bixinta waa public duty waa la socotaayo yani waa crime dambi wey inaadan canshuur bixinin mata lagugulayo kugu waajibtay kabacdina maxay tahay maxaa lagu qabanaya lacagtaa marka in marka dhanka kale aan yeelno waxaleedo commitment control system sida adduunka oo ah canshuur lacagtaasi inay transparent tahay meeshay aadayso iyo waxa lagu qabanaya dalka ay wacadahay. Okay, maadaama in waxaad sheegtay in hoteladii shaqaalihii kuwi public iyo private-ka labadaba maxaa la yidhahdaa ganacsigii iibkii aad cashuur wada saarteen arrintaasi ma kasoo muuqatay dhanka kharashka ofcourse way ka muuqanaysaa bajetka dowladda bajetka yani waa bilow hadda yani waqti bay qaadanaysaa in systemkii bishii waxaweye ilaa 3 million iyo 3 million oo dollar weye bishii ama ka yar ama ka badan lacagtaasi majoritigeedu hadda badana waa systemkii hore waxay ahayd hal il baa la fiirsan jiray oo ah dekada boosaaso 72% dakhli wuxuu ka imaan jiray dekada boosaaso. Marka maxaa dhacaya waa inaad sugna doonka imaanaysa imaaraadka marka dowladda kuma tirsanaan karto garan karta doonka imaanaysa inaad meesha u fadhiisato. Marka hadda waxaan rabnaa dhanka kale waxaa weye 28-29 waxay ka timaadaa canshuurta beriga. Waxaan rabnaa marka inay noqoto vice versa oo dakhli la isku hallayn karo oo wadanka gudihiisa laga soo saarayo oo ah canshuurta beriga inay noqoto almeer 70% ay noqoto dekada waxaa kasoo baxay. Taa waxay keenaysaa laba waxyaabo systemkii canshuurta loo qaadiyo isbedelo dakhliga meesha uu ka imaanayay yani inuu isbedelo iyo sidoo kale inay isbedel dhaqaaluhu kor ukaco oo markaa canshuurta iyo revenue way kor ukaco. Okay, saakay rag odayaal oo la sheekaystay qaar ka mid waxay ii sheegeen inaan ciidamada qaar ka mid mushaarkoodii la bixin dhowr biloodo lasoo dhaafay. Adiguna waxaad noo sheegtay in canshuur ururin iyo financial reform iyo adduunyo fara badanaad wadaa labada arrimaa jiraan cidaa warastay ku xiran tahay ciidankayga way qaatay mushahaar shaqaluhu waa qaatay mushahaarkooda sifican bay uqaataa d mushahaar dabcan mara qaarkood dhaqaal xumaad aanu dhaxalay garanaysaa marka aanu meesha nimid 4 million oo deenanala kaga tegay dhaqaal xumaan badan baanu dhaxalay laakiin under the circumstance hadda xaalad aan ku jirno si fiican bay shaqada u socotaa. Shaqada mushaarkood waa qaataan cid mushaarkood waa qaataan reformka shaqaalaha waxaa rabnaa.